محاد كلا سعوطا لبا حل ديبان وكاترسان قولها وكيلة دا جمهورية دا سومالي لان سفر يغسو عن ببحين ودن كا انجريسكا شرقرا نيمة دا سومالي لان حاليسكو آو واي هالكاسي كاقا قيب جيلي دونان ايا نسوغ عني مقيمها سومالي لان او اي مصب حل ديبان كيهين بان لوينين مسي قربها ايا حيس اوقبان وربحين تينان ايا نكو قدو بين دونا laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa safar kaga soo ambabaxay ay ku wajahan yihiin magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska waxana ay kaga qayb gelayaan halkaas shir qaranimada Soomaaliland halis ku ah xildhibaanada tan oo safar ka dhana ah Soomaaliland iyo sababtii loo doortay u soo baxay ayaa waxa lagu kala magacaabaa Ahmed Khalif Jaamac iyo sidoo kale Maxamed Abi وحنا يا منتن كسو وجهن يهين مقالة لندن اي حارون تا ودن كا ينجريسكا هالكاسي وحكا سعوداه ويقا صومالي دا او فنانين يدد مهنة دا كالدوان للاي سوكوكيانو كاسي وين مدى هالكاسي كا سعودا سند كستمر يدا او لغو صوبان ديگو سوغان تا اي افكا صوماليغا برمان مشكن ايا وحكا بانقابية او اه قبر لغو مقعابو ايان عشور او مرنا سومالي لان او سو نغطي وكيل كا ودن كا ينجريسكا hase ahaatee shirka qaranimada Soomaaliland lagu shirqoolayo ee ay xildhibaanadaasi ka qayb gelayaan ayaa barnaamijka kan ku hoos jira waana ay kala madax banaan yihiin labada kulan shirka ay ka qayb gelayaan labadan xildhibaani ay magaalada Hargeysa uga soo ambabixeen ayaa waxa ka qayb gelaya maamul goboleedyada Soomaaliya xildhibaanadooda waxana uu ka dhacayaa magaalada London warbixintan waanu ka soo helay ilo xogogaala ayaa waxa ka soo digaya shacabka reer Soomaaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska أحمد خليف جامع يسيد أوكالي محمد أبيب و أهل بحل ديبان وكتر سن قولها وكيل لدى أي أوجيد كأي وغسو عن ببحين ودن كإنجريس كوكاسيهي مدى عدى سومالي لان أي مركا أي ودن كاسو بحان قران نمضى أي ودن شعيل كاقاي ما دق ده مقالة ده هرقيسة هوري أي يود عدى عبد كريم أحمد موغي أي عبد شاكور عدين و أهل بضا ما يري مقالة ده بربرا يسيد أوكالي هرقيسين أي كاقايب قلين شرلو قبنا أي ما يرهد مقالو ينكا سوماليا shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa uga digay shirkaasi inay ka qayb gelin hase ahaatee way ka dhagaadeeyeen marar kale oo badan waxa dhacday masuuliyiin Soomaaliland xilalka iyo qaranimada iyo qadiyadu ay la weyntahay marka ay waddanka gudhiisa joogaan inay dabadooda ka tuureen markay dibadda u soo baxaan xukuumadda Soomaaliland ayaa xidhxidha dadka taga Soomaaliya iyo kuwa isku sawira calankeeda hase ahaatee aan waxba ka qaban masuuliyiinta kulamada hoose la sameeya madaxda Soomaaliya amase ka qayb gala kulamada aan loo ogolayn inay ka qayb galaan masuuliyiin Soomaaliland ka socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed